balan ballaaran oo lagu qabtay magaalada Borama ayaa lagu soo dhaweeyay guushii xukuumadda Soomaaliland ay kala soo kulantay shirkii lagu qabtay magaalada London ee Carliga Ingiriiska. Kulankaasi ay ka qayb qaadanayeen xildhibaano ka tirsan wakiilada Soomaaliland, oday dhaqmeedyo iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Borama. Waxaanay sheegeen inay taageero buuxda ay ku siinayaan waftigan uu hoggaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Siilaayo iyo natiijooyinkii wax ku oolka ah ay kala soo laabteen shirkaasi. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. Maanta halkan soo nimid oo ahaa mid taageero ah oo lagu taageerayo go'aankii xukuumadda Soomaaliland ku degtay kagana qayb gashay shirkii Ingiriiska ka dhacay magaalada London ee dowladda Britain qabanqaabisay oo ay ka qayb galeen wafdi ballaaran oo ka tirsan xukuumadda iyo golayaasha iyo waxgaradka kale ee reer Soomaalilanda oo madaxweynuhu hogaaminayay Axmed Maxamuud Siilaayo. Ma aha in la iska ugu taageerayo, laakiin waxa weeyaan soomaalidu waxay tiraa hilaa cod biisu cadaystaa shirkaasi taariikhiga ee London ka dhacay. Waxaa kaloo inay taageere hambalyo gaarsiiyeen ay soo fareen dadka reer Soomaaliland ee roob ku da-ayay, iyaguna adeeddooda ku muujinayay qaranimo doonka London waxay ka sameeyeen. Waxaa kale oo mahadle madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo madaxweyne deegaankiisa ummadda Soomaaliland golayaashii ansixiyey. Annagu waxaanu taageersannahay go'aamadii ka soo baxay shirkii London. Waxaa kale oo mahadle dadkii Soomaaliland u dhashay ee UK ee mudaharaadada iyaguna sameeyey, ay ku muujinayaan meesha caalamkana ay ka doonayaan in la aqoonsado. Bahodan Caafi, magaalada Borama.